السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا شرفت إيه قيمها إيه غاية بدل سوء دواد ومسكين كي مسكين عاوي أدوغ براتين برنامج الطيالي بل والبدوني دع لديك جوبتين سوء دواد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وركي وقدم بيه أيان إني كدب الجينية سوء دواد صويا بل والبا جوبتين وانوغاي آلاب إنا سبت tin oo daasin gudoomiye lebkiisi awe soo dhawaada soo yaac subscribe saar gambaleel ka furo leegna saar adaw gureb soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo yaac soo yaac asxaabe doorashadii ka dhacday Muqdisho ayaan in ka daba geynaya bayle oo doorashooyinkii dalka iskaga haray sababta uu ku haray ayaan rabaa inaan in faahfaahiyo hala sooya hala sooya oo waan in soo qaban kara qofkii dood qaba waa la soo qabanaa duu ilaahay qof walba sidaas uu ogaado qofkii dood qaba kaamiradu soo dalbanaya waan soo qabanaya dhamaantii meel walba joogtiin soo dhawaada allah ina sharfo mar walba waa maskiinkii aad subteen alaaba warkii ugu dambeeyay xaaladda dalka 24 saac ee la soo dhaafay xaaladda magaalada Muqdisho واحد مشاكل ما دعين أسكري قفنا مدلين برع نقفنا مدلين شباب نقفنا مدلين أفري لباتن كيسا على صورة في الحمد لله الله نور سياديو واحد يرجلني يا عيد ماذا أمني يا كهولا كهر تجد دباتوي صورة هذا مغالك شرقية ضد وينين فرنتاي ضد وينين فرنتا قف كي كام رديس صورة البلا وان قبنا يا ضد في كقب غادنا سا سيدي معن لوي ذكره هل كان عندك سوق غنيه فيسبوك عندك سوق غنيه حدو الهي نفسه باغي كدي هل سو دوادو ان اسك فيري را له هذا قدك انو فرنيه را له هذا كولاي كو سو غراي دونان كوان يس وحرين تانكي تانكي وحرين هل سو دوادو هل سو دوادو دورشدي مانتا كدعدي دلك هل قف أي شك كوجري هل كي قفنا وحالله بدينا يا إن إن عفاد ياسين وكسعودي وعن رواينا إني فافايو كراسي لوك لقوليستي أنكم ميقان هلني انتبا وإن لو ذاقيا سو دوادا سو دوادا إيقا الشرقرية موغالك شنبغل قارسية شنبغل موغالك قارسية وأنا مع سنتين قفكي ربا ضد إنه كقيب قاتو وحن ربا إنا نكامل ذاك السوق بتهدو إلهي ذا مركز سوى الدو هذا سونا يا الله إني شرفه وركي قدن بي أيان إن كده بقين دونا هدو إلهي ذا ما أنت دور الشد مقال ذا مقدش كدع ذو حلال مقدش وحي كدع ذو حلال بلان وحي كدع حاران جبلان وحي كدع أنا حاران علي قول لاو وانا دباتا هايست علي قول لاو دباتا هايست بلد وينو ما انتو كو جهنا بلد وينينا والا قبصدي من اللي شي بلد ري هيرانا ايا قبصدي نين اللي يرادو عمر ديري اذا مو هو قامين ايو ايا مقالة دولتوس ايضا ايا برنام بحيوكو سو بردهين سيداس ايو علي قول لاو نوكو باخ ما انتو حلو وذينو تغو هالكاس دباتا هايست بلد وينينا وين لو داقيا dhibaatada haysata balad weyn waa in la wadaagaya warkayga si fiican u dhageysta wax kuma dumo jeedo maxaa dhacay komedidan muujeedaani hadda ogaada komediidiina meel jiraan wax komedii la soo qoray uma jeedo marka dhowdi iyada isxiix doonta duu ilaahay ilaahay iga share garee muqaalka iga share garee duu ilaahay ilaahay waa ku jeeda bashka daa u jabuuto inii wada jeeda soo dhawaada muuqaalka sheer garee inkoo mahadsan maanto kalana madaxa na furan maanto kale nabadii nolol madaxa furan kafay soo qaado oo ku sugaya waxa ararin qaho soo qaado shaah soo qaado midkii ku dhow aad qaadan karto soo qaado biyo soo qaado si fiican ii dhageyso si fiican ii dhageyso kuraasta maanta ka soo baxday magaalada Muqdisho ilaahay cabdi xaashi naga fadhiisiya ma hadda iskale ilaahay
عبدالحاج نغا فديسي ايام هدا اسكالي مانتا عدالت ايا كدع دي تندا في سوني عاصمة مقالة مقدشو دق مدى حمر ججب مغالك شير غري مغالك شير غري نيكو محسن هل قف قواني يكم دقيس وجيد مجر قرالك ساك فوق دون و كدغي دبا عداس يلي هي marka muqaalka share gareey iniko maasan muqaalka share gareey iniko maasan oo mar walba ani waxa iga subtiin waa inaan guuleysanay in la ka guuleystay inaan isoo gubi laakin dani ahmedowbe qor sagaar cilaayay bacaadka ku haya warkayga si fiican u geysay qor sagaar illa ayay bacaadka ku hayaan dani iyo ahmedowbe dalkan ninkii la dooran lahaa waa iska cadiye dalkan ninkii la dooran lahaa waa iska cadiye warkayga si fiican u geysay maxamed abdullahi farmaaj ayaa dadku ay rabaan oo doonayaan xilibanada soo baxayna ay doonayaan kuwii maanta soo baxayna ay doonayaan maasha allah maasha allah adeer baashan waa lagu kala adkaanayaa aniga horaa inuu kugu sheegay wareegii labaad ayaa doorashooyinkii dalka la joojiyey kan wareegga koowaad lagu kala baxayaa hal cod iyo laba cod iyo saddex cod iyo rag iskale oo waaweyn ayaa goobta iskaga tegay nasri ilaahay keena waa haddii dalkan doorasho ka dhacdo nasri ilaahay keena waa ma rabaan dalkan way ogyihin aniga musharax madaxweynaana aniga laftigayga musharax madaxweynaana laakiin cidda guuleysanaysa waa iska ogah annagu waxaan kursi ku heli karnaa farmaajo dalka tag warkayga si fiican dhigayso meelna ku qoro warkayga sheer garayso meel ku qoro qahwadaada soo qaada degdegin guddoomiyaha waa ku sugayaa anaa koronto ma nagu socoto lacagna ma nagu cusoto waara muxuu yidhi farmaajo meel uma socdo koronto kuma socoto biyo kuma socdo shidanaba shidan warkayga si fiican dhigayso marka aniga waxba maygu socdaan biyahayga waa kan shaahayga waa kan alxamdulilah nimcihii barwaaqan ku jira adigaa lagaa rabaa ina iga sheer garay muuqaalka muuqaalka iga sheer garay asxaabi ma aqaan wax inay haysto wallahi maanta ma aqaan meel layna ka haysto dhinaca comedigana waa layna ka haystaa I don't know meel layna ka haysto soo qabashadii ilaa luuq inay ka gelaysa isku day inaan muuqaalka soo qorqortiin badanaa si aan u arko qoraaladiina hadduu ilaah yiraahdo bal warkayga si fiican dhigayso warkayga si fiican dhigayso dalkan cidda la dooran lahaa waa la ogyahay dalkan doorasho ka dhacday cidda la dooranayo waa la ogyahay aysan ahayn haddii farmaajo ka tago dalka annaka qaadeen musharaxiin aan isku kalsoonayn ayaa qaadanay iyaka dhexdooda ka talanay hadda xasan iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo sama minid iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xasan sheekh maxamuud waa kala lagu isku fakir iyo isku talo midna maaha wallahi inaan bee kuu sheegay isku fakar iyo isku talo midna maaha warkayga si fiican dhigayso iga gaarsiiya muuqaalka iga gaarsiiya kun iga gaarsiiya shan boqolaad marasiin kun iga gaarsiiya waxaan rabaa sida aan dadka ugu fasirano maanta waxaa soo baxday lix kursi shan horta waa ku foom garaynay hal shakiya ku jira shan waa ku foom garaynay inay yihiin nabadeen dhol warkayga si fiican dhigayso horta xildhibaanada caasho kuma jirtaba xildhibaanada caasho maalmo dhoweed maamooyinkii isku yimid ee magaalada muqdisho ee lagu taageerayay dowladda ayayba codkeeda iyadoo baarlamaankii hore iskaba dhaaf meel dhigaday hadda ayayba codkeeda sii shagatay iyadoo xildhibaan noqonba warkayga si fiican u dhegayso warkayga si fiican u dhegayso meelna ku qora kafaygiina soo qaata raaxaysta aniga shaqo kale maba lihiba ani shaqo kale ma weliba halkii xildhibaano soo baxa waa inaan raadiyaa waa inaan raadiyaa warkayga si fiican u dhegayso bayle bayle horta waa mahadsan yahay waxaan rabaa inaan idhaahdo bayle horta kursigan weligaa waa joogi farmaajo hadduu soo noqdo wasiirada dambe waa lagugu darayaa adoo xildhibaan ahayn
ولقى مالي دانا نوفت نضن تأدو إلى إيران وحبك هاقاد مايان روبلة يعلفديس بيلي وحوش كده هاري عداديس لصاري بانجيغا إيا بانجيغا العقالة قلب بحا يديدي وركي يقسي في عام دقيس نكرقا وركي سوا عديا أنا قد دارو شما عادين ما نو أسعدو صوتو أمركا إنا مرن إيا قيلة قلو معه وركي يقسي في عام دقيس مرن إيا قيلة إنا قلو معه ومد الصوماليات أنا يحلانوها يا أمانع محمد عبد الله فرماجان إيدي بي أما أنا داس إنتر ليقى قاضي هل كان نجوغا حلبان ما بربو حلبان وصونق داني أنا حلبان الدفا إذا اللي هي وشرف إذا اللي هي وصونق داني وركي يجيسي في عمدو جيس بيلي ركاتو وحا ساري بيلي وحا ركاتو ساري روبلا ركاتو ساري لكي عقوكو أدا وركي يجيسي في عمدو جيس سد هذا والله ينصح لك قاضي كرم يسوي وزير وزير كمالية دم ما وصل روب العلك ما قادي كرم سد هذا والله وسك قادي كرم أركي جزيف عام دقيس حلك أنك قادي هذا رأنا خو مقع مش هذا جوك فرماج أركي جزيف عام دقيس هذا هو حوج الله صاري العقد قليش كحوج لقو صار الله مرة الله مرة اللي العقد قليش كان أيام دوين نوا ودوا تي ورقد ما دحينا وصل صاري تي مالين دوين نيو ده إمارات كل العقد لو جر رادي نيو أو حد لفت كده أو بريان أو صعدو إمارات أركي جزيف عام دقيس أيوة العجها سل الديدي إن لقات وحكو صار العجا كله وبنجي قال ربي إن لقلبه وديدي بيلي وديدي بيلي ويرى أنا جا أمر مدحوينا المجان أفر يا وزير والبان هذا اللي بان هذا عنه أمر مدحويني أنا جا وحالي العجت شغالة العجت عيدن العجت بالشغل ريب العجت دولة وزير اللي بان هذا العجت هذا فصح اتكلم على عكس ينكر تخابير هاتم تاسنا هو اوتوماتيك اوتوماتيك على قد يجب بالوال بلباتني افرتي مركي لقارو او دالك غادي ايضا كاووري افر لباتك كوه كلنا شاني لباتك اسكالان مانتي ليا بالوركي ميلكو قرو وركي ميلكو قرو اضاق مركا واحد لو وهن جبي حدي اد حلبان ربطو بنقيق العاكا كين بنقيق العاكا كين ما داعي العاكا امارات كرتو كين العاكا لان وباهناي كين متكلا كان هلبانا نغني مي ورسلنك رجع وحال ربع اللي بنتي سينو قابتي ما عادم بق قابتينا ما عادم بق ورجي جزي في عم دقيس قابتي دور شد ما عادم نكان وانين ورسلنك بوز كي سجلي وانين نبضي نلرا فادي ياسين أي صاحب دوي فادي ياسين أي بوز كوكو الغالي فادي ياسين أوريعي ما شاء الله ورسلنك بوز كي بوز نجا قصار ما بوس كاس بيلا نو فدي نكلو محافظ نو صباحي ما شاء الله وركيغا سيف عاون دغيس وركيغا سيف عاون دغيس موقال كان يغه شير غري كون غارسيه 780 كون يغه غارسيه فدي ككا وعن ربا ماركا فرماجو دورشده كسوتو تيندل ما سو فرغلي وحكومه درسد وح هبل هلي جي ميراد حلواندي هور واي انتو كو بدن سو بخدي حلواندي هور كو شرفت له او كو جيرتا عاش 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 حوش والله وبالله وتالله جيسيد عاشي انا سمسم قبلان كسو بعد قنفر قلبادي هويوين كاس و هويوين كان اوجي على البرلمان عدكود انا لا دوما و كو مريحان كو ان كويس و كو لي مريحان انا حلبان انا ها كو تا مريحان و حلبان كو تا ادر اورس كت حلبان و على سو ساريا مريحان او ديغلي او دولنيمه دولنيمه ان ادافع دي فرماجما دولنيمه ادافع وعلى ذلك أنا هروق الصعون يا عجبني هذا اللي حلبانات أتكع جمال وآذية وعكي مادين بالورقة جمال كوكو وعكي مادين مريحان جبلة وعكي مادين جدو وعكي مادين جلمدو هالنين أو تيلة حتى مت كان اللي هي ريد دينيو حتى أنا وحبو ماي أنا يا رواي وي ماني أدر أنا ونينك رجع وحنا وغانا نينك أنا عتكي سبنانك جيست نك رجع وردلها يا محو أمين جيسو يا سمسم يا عاشوش أو هذا الله دورتي دتكو هذا الكلام نصب سنة دتكو ويكلام نصب سنين دول إني ماذا الله ذا فرماج ماشى ما أضو مريعانا واحد قال لي دول إني ماذا يقرن إني ماذا يمشى الله كان يدلك إنه وصعد إدي ما أنت مريعانا تأكل إيه هبرت هذا رضي كوتال بابا ما أنا معلوم البلاعة يا فرماج كو قبيل هنا ليرا لعو كسيا إيه دلات حلال رادي نسا يشيك محل يرادا دولة داكو بيش
biilka magaalada muqdisho ku joogta dowladda maalin walba leeda waxba iga soo kordhinimi maxaa yeele dowladnimadaydii iyo qarannimadaydii ayaa iiga weyn inaan dowladda taageero oo aan noqdo dhalinyaradii s y l ilan maalin walba waa la dhimanaya kullu nafsin daa'iqatul mowt inaan ku dhinto anoo dalkaygii dadkaygii ee taageeraya oo caawinaya oo qarankaygii wax ka dhisay bal warkayga si fiican dhegeyso bal warkayga si fiican dhegeyso allah ina xafide waxaan rabaa marka adeer xildhibaanadan ee ka soo jeeda koonfur galbeed adeer xildhibaanadan ka soo jeeda reer waqooyi adeer xildhibaanadan ka soo jeeda galmudug ee dowladda ku taageeraya waajibka qaran maxaa u diiday xildhibaanada mareexaan warkayga si fiican udhegeyso midaa wuxuu yidhi kuraasta taalla gobolka gada kismaayo la geena ba dowlad maba jirtay marka yaa waa cidda geyn karta kuraas ay dad leeyihiin miyaa uu roob la geyn karaa kismaayo ma geyn karo mana ku dhaco war hore aynu kugu sheegay adeer ninkaan meelahan iska jooga maahe xataa galmudug intuu tago kuraasta sacadka xataa kama hadli karo qoorqoor ay gacanta ku jirtaa kuraasta sacadka qoorqoor ayay gacanta ninka rabo socdo ka dhigi karaa marka ma waxay kula tahay isagoo madaxtooyadan iska fadhiya inuu kuraasta gobolka gada yaala inuu intuu qaado u kismaayo geeyo may 16 kuraas aniga insha allah hadduu ilaahay ilaahay socodkayga gobolka gadaan u socdo wax kale uma socdo inaan dadkaygaa soo caawiyo oo marna reeabtayaashay marna ree xididkay marna dadkaygii ah inaan soo caawiyo gobolka gada inaan u tago una sheego hal nin oo mucaarad hadduu ka soo baxo saddexda wallaahi inaan gada la wada degnaanin saddexda wallaahi hal nin oo mucaarad hadduu soo baxo waxaa la soo wada saarayaa xildhibaano mooda maxaafida xildhibaano dalka iyo dadka iyo deegaanka war hal nin oo mareexaan oo gobolka gada weli ka hadla ma arag weli lama arag ma soo bixin maanta kabacdiyu gadaal ka soo baxaya muuqaalka iga sheergaraya adeer waxaa la rabaa adeer sida caasho hoosh ay tahay iyo samsam hooyooyinka sharafta leh ee ka soo baxay gabadha maanta soo baxday iyo midda dor xildhibaankii ugu horreeyey oo koonfur galbeed samsam iyo gabadhan maanta soo baxday caasho hoosh ayaa dadka dalka u baahan hooyooyin sharaf leh adduuni bal veri haddaad dalkaaga iyo dadkaaga aad taageerto ilaahay mar labaad kursiga waa kugu sharfaa hadduu isku dayo xataa rooble inuu hor istaago rooble iyo cabdixaashi waxay isku dayeen inay hor istaagaan caasho xoosh mana hor istaagin maadi guuleed wuxuu yidhi caasho xaqay u leedahay kursigeedana beesheedaa iska leh cid bini aadana hor istaagi kartana male si nadiifay ku soo baxday gabadhii la tartamaysana waa itanaasi warkayga si fiican u dhegeyso warkayga si fiican u dhegeyso waxaan rabaa oo qof walba oo soomaaliya aan rabaa inaan ku dhiirogelin muuqaalka iga sheergaraya adeer macaane kun maba gaarsii kartiin war waxaa dhihi dhiiggiina aw adeer dadka waxaan rabnaa inaan nidhaahnaa adeer maanto kale madaxaana furan xildhibaano sharaf leh xildhibaano aqoonyahanaa xildhibaano dalka iyo dadka kanahaya ayaa soo baxay waa xildhibaano horey codkooda u gatay horey codkooda u qaateenba caasho haddaan hadda halkan kaa tuso wallaahi billaahi tallaa intaan kaa tusaya caasho dadka badanaa miyan qaanaane iisku caasho hoosha halkan inka tusaya inay tahay hooyo sharaf leh oo ciise leh adduun iyo aakhira hadday maanta dhimatana jannada gelisa hooyooyinkaan ugu jecelahay qaranka soomaaliya ka mid tahay caasho hoosh hooyooyin sharaf leh oo codkooda iyo qarankooda daafacay adeer hal gabar oo mareexaana ma arag aniga iyo hal nin oo mareexaana oo farmaajo daafacay midaa wuxuu ku leeyahay haddii uu ninkaan mareexaan kaa ahlo waraad mar walba mareexaana ta ayaa kaa bedeli kara cid kaa bedel ilaaha kaa dhigi adeer ana ilaaha habrigidir iga dhigi ana ilaaha mareexaan kaa dhigi ma iskala bedeli karo maanta haddaa nin mareexaan ahaan laha saan dowladda u taageeraya un taageeri laha adaadi yaa ii diidi kara ninka ii diidi kara yaawa adeer muuqaalka iga sheergaray shaah waa iga qabowey inta in la hadlay muuqaalka adeer iga sheergaray inikomaas waxaan rabaa keliya inaa ina tuso maamo sharaf leh oo cizo leh oo karaamo leh wax kale qadkaan uma shidin wallaahi waxa waaye dadka qiimaha leh anigu way xisaabeyn dadka qiimaha leh aaway aan raadiyo hadda ka horaan mar arkaayey iga raalahaada aaway wax yar ii dulqaata waxaan rabaa inaa ina tuso banaanbixii ugu dambeeyey hadda ay ka hadlays kii hadda ugu dambeeyey ooyooyinka
gumaysigii ayuu diiday madaxweyne madaxweynehena wax kale ma lagu haysto camera commission walaalkii waa kusoo qabanaya waxay tiri madaxweynehena igaraalaad madaxweynehena wax kale ma lagu haysto qabkii ayuu bal fiiri gumaysigii ayuu diiday xafidahu allah hooyooyinka sharaftan maantan afisooni kuleyso maama qadka iska cunay yaraa lahaada waxay ka hadlaysay maamooyinkii maalin dhoweyd iskugu yimid hoolkii meeshaan maalin dhoweyd waa 3 wiik ka hor iyo 4 wiik ayay waxay ahayde oo kuwan mucaaradka ay barnaamijyada abaabulayeen ayay ka hadashay warkayga si fiican u dhageyso mahdi guuleed waa nabadii nool sidaas ka ogaada mahdi guuleed waa nabadii nool xildhibaanadan oo dhan waxa soo saartay waa mahdi guuleed caasho xoosh waaye thank you brother daaxan kaloo sheeg caasho xoosh waaye codkeeda banaanku fiiri xildhibaanad maaha markaan xildhibaanad maaha laakiin xildhibaanimada u socota maantay soo heshay qofka markuu uu qof sharfan yahay ilaaha sharfay oo kursiga ku sharfay laakiin qofka markuu tuug yahay ilaahay maba sharfaba ilaahay ma nagu soo celiyaba ma fiqi iyo maad salaad iyo abtidoon iyo saabir luga iyo 4 inay reexaji saleebaan ee 24 saac meeshaan qaylinaya ilaahay horta ma nagu soo celiya warkayga si fiican udhegeys waxaan rabaa marka qof walba waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sheer garayso la wadaagta asxaabtaada dadku waa kala qiimo badan yihiin shaki ma ku jira in farmaajo la dooranayo iyo shaki uga jira qof walbo soo baxa waxaa maqlay madaxweynaha la taliyaa madaxweynaha madaxweynaha wuxuu ka dhigay arrimaha arrimaha bulshada qofkan xildhibaan dowladda taageeray ahaan jirtay waxa soo baxay oo dhan waa dad dowladnimada jecel warkayga si fahm dhegeyso waxaan rabaa inaan codka ini siiyo muxuu yidhi ninkan isoo qabaa balaan fiiriyo balaa ninkan soo qabta bal hadduu qadka u shaqeyna waa kaa diiday walaalkay wuu kaa diiday mar kale ku soo celi ayay mar kale aan kusoo qabanaya haddana wuu kaa diiday markii hore nin waa kaa diiday the person in me to knowledge ma ku qabsoomaya baraada waa diiday hooyo caasho hooshan ku dhaabaayo caashakoos raallaho caashakoos caashakoos raallow caashakoos ayaa la yiraahdaa waraani ninkiis aan usoo qabsami waa uc aden anii kana uma soo qabsamayo walaalkay aadan adna kuuma soo qabsanayo aaway dadka qaar hadduu ka diido wallaahi wuu kaa diidayaa baraada soo dhool garay uu ku leeyahay wuxuu yidhi ninkaana maxamed soo qabuu yidhi maxamed aan bal fiirayna bal maxamed hadda waa isaga ridhin uu leeyahay balna waxer dulqaata maxamed hadduu u qabsoomo waa arkanaa qof walba waa soo qabanaya 2 daqiiqo ayaan siinayaa ma badnaanay 2 daqiiqo maxamed oo ku soo qabanayaa daahir waxyar dulqaata ninkan hadda u dhacayo riidinu dhahayo hadduu qabsamo maakaas hadduu qabsamo waayena waa ka jaraya hadduu ilaah yiraahdo ma kuu dhacayo saaxiibkay aan fiiriyo ninkaana ninku u qabsamo waa uc aden ani wallaahi hadda waa kan maxamed xasan aan wacaya maxamed xasan aan wacaya waa kugu soo celinaya walaalkay waa kugu soo celinaya qof walba 2 daqiiqan siinaya hadduu qabsoon hooyo waa mahadsan tahay daadir waa kusoo qabanaya brada wax yar dulqaado ninkaana waa dhacaya weli kuma soo gaarina oo malaynaya waa ka xumaya adigana kuma dhacayo adigana kuma dhacay aadaan ugu xumahay
ونيو قفكو سوق قف سومي يس ايدي سحاب يعني قفل قفكي كسؤال علي يعني صاغب كسؤال علي سياني يا هذا بالقبل انا وعيا بالسوق يدنا هنا ودور حسن علي احمد وقصو عيا دادر وقصو عيا عمر قفل بي صاغب هير هذا مركي قبل انا قبوم يس وقصو عيا gabadha aan wacaya suga day qaban weyso arkana maya waa jarmay iyadii aba jartayba aaway walaalkay aaway aaway ها ku sual celiya ku sual celiya si aan qofal bawaarko ما منعي كان هو جرمي اوي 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 هون فارح ظاهر يو صعيب وكو سعلنا لكن بالك كو ديدنا دي وكو ديدا والله دتك قار واو دعيا بعد ما قاو وكو ديدي صعيب عباس اوي سجنا عباس واو وعي سجا سجنا وا ديدي كون فرنا هذه ما هذا كون فرنا وكابحي waxaan ku celinayaa walaalkaysu waxaan ku celinayaa ninkaana ku celinayaa waa kaa diidaya hoon faarax wuu kaa diidaya wallaahi wuu kaa diidaya braada ayni adigoo ku soo wacay maaqan waxaa kaa qaldan adig waaba kuu dhacay baad ayni cumar gabadha igu qoranta yoonis wax yar isug dadka qadkooda waa aniga qadkayga maaha اوي اوي وسؤال عليا يعني هذا وقفك اركو لا سوق بكرا عبد ياوي عبد ياوي رملة بلان فيرن ما يدنا سعد داني محاك هالي يا برادر ليفكو ابو كبير من هذا سيال بغلان كسو نغني anna waa ku waa anna waa ku qabsoomi waayay anna waa ku qabsoomi waayay daadiraawey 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 soo waa adigana yaa og soo qabanayaan insha allah waxaa laga yaabaa daata inaa isticmaalaysiin qad qofkii haysta قف كان دو قبو ما يوا وا كان نقول يا شو انا وابي يفول يا ما انا ادو حي ما بو سوق بسومي لين ولا لكي انا ما بي نسوي علينا دو قبو سومي عبدي ام فيرنا بالسوق رملة وقصوعي صوعي قد كاكاهن عند فتاح وقصوعي صوعي قد كاكاهن تدري وقصوعي صوعي يا يسوع waafay qofkii isticmaalaya oo guriga jooga uu soo qabsoomaya aniga waaba ii dhacaaba isugu dadkan iyo qaara waxay yihiin malaynaya haddii urdiga soo gacay warani waaba ii dhacaya ay wakaas reedinu leeyaha waaba kaas hadda waa jara fiiriya wakaas day waa jara fiiri qofka waay aniga haddii wuxuu yahay maba may dhici lahayn أي فير هذا يا ولد أسوأ واحد بالفيري ودي connection failure
labtan oo kale yaa arkay he aw dadkii soo wax soo qoray ku soo celcelinaya indha aniga kor mayna ka raadi karin badriya karshe connection faalid uu ku leeyahay war qof aan aniga ku dhufanayn ma jirto qof walba waa iskaga dhufanaya laakiin dadka qaar uusan u shaqaynin shalay oo dhan waa soo qabanay shalay oo dhan adiga waa qadka lagu leeyahay intuu qadka ka yahay badriya karshe oo soo wacay aniga waafayan waxaan isticmaalaa data qofkii data isticmaalaya waa isdiidaya laakiin waafaya qofkii guriga jooga uu soo qabsoomaya waa kasoo waadiida ninkan yunis aye yunis aye yunis jaamacaye waa ku soo wacaya adigana qof aana ku dhufanayn ma jirto wardaskan maxaa ku dhacay wardaskan maxaa ku dhacay maxamed blogan saaray wallah anaa hadhow kaa qaaday walaalkay macani af dhibkaasay keenayno maantana qofkaa ku celceliso blogan saaray hadda ninkaa yunis waa ku soo wacay saaxiib ramla waa ku soo wacay cabaas waa ku diidaa braad adaaba hadda kuu caawa cabaas ow اه هلا في عنا لا يفهم جرا ما كان ده وديده ده كان وديده مو جديد ادير كان كو دفتي محمد كو دفتي ما اوغلا غبدا سرم لا كو دفتي ما اوغلا كو سائل علي ادي سوا رملة هدان كوسو إلني يا رملة هدان كوسو إلني يا سلاوي نوع أنصر بالولاية بس إنك asxaabii waa in diidayaa qadkaa xun insha allah hadduu ilaah yiraahdo lifeka dambe aynu soo wada qaban doonaa hadduu ilaah yiraahdo hadda adigu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa youtubeka meesha kiruu saarayn subscribe saar gamaraka furlegnasa waxaynu soo qaban doonaa lifeka galabta hadduu ilaah yiraahdo wasalaamu calaykum ma ku soo qaban kara brada qadkaa xun waa kaas fiiri qadkaa xun waa ku wacayaa macaawiy waa ku wacayaa brada wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu